وفتي بلادان او هوغامينا يا وزيركا رمها قدها دولة جبوتي ايا بوغشاكو يميد دالكا وحاركسو دقين وفتي قرونكا دياردها عقال انترناشنال ايربوت هالكاسي وايكسو دوويين مزونيكا تسان حكومة دا سومالان ماركي قدر نساشا اي هالكاسي قاتين وحاي ماركي يقول ريسي بوغشاكو سومرين حارونتا عيدان كدبدميسكا سومالان intaasi kadibna wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti waxa ay kulan xarunta qasriga madaxtooyada kula qaateen madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Ciqadeer oo ka warbixiyay ujeedada socdaalka wafdigan waxa sharaf iyo maamuus iyo karaamo ah in maanta halkan booqasho ku yimaadaan wafdi culus oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti dalkan walaalaha nahay Xasan Cumar Maxamed Burhaan wafdiga waxaa kaloo ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Jabuuti mudane Gaashaanle Sir Cabdullaahi Cabdi Faarax waxaa kaloo isna ku jira oo ka mid ah wafdiga taliyaha qaybta socdaalka ama immigrationka Cabdul Qaadir Ibraahim Goona waxaa kaloo ka mid ah madaxa la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada caalamiga cilmi daahir waxa kaloo ku jira la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdul Qaadir Farsi wafdiga waxaa halkan kaga soo horreeyay oo fadhigiisu yahay safiirka ama wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliland mudane Xuseen Cumar Kawaaliye guud ahaanba booqashadan waxay daba socotay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hoggaaminaya agaasimii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iminkana ah safiirka magacaaban ee Soomaaliland fadhiya Jabuuti ballan uu ka soo sameeyay xukuumadda Jabuuti inay 14 bishan oo maanta ah ay halkan Soomaaliland noogu yimaadaan booqasho way fuliyeen waanan ku anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya iyo afka xukuumaddaba waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayo wafdiga qiimaha badan ee halkan ugu yimaadeen madaxweynaha waxay u gudbeen salaan ay uga sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyagoo oo hoos ka xariiqay sida madaxweynuhu u daneynayo wadajirka walaaltinimada iyo wada qabsashada labada jamhuuriyadood madaxweynuhu Axmed Siine laftiisuna wuxuu wasiirka iyo xubnaha kale faray inay salaan diiran ka gaarsiiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sidaas daradeedna la dardar geliyo wixii dadka ka dhaxeeyay wasiirka arrimaha guduhu mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan wuxuu hoos ka xariiqay inay halkan maanta u yimaadeen iyagoo u fulinaya amarkii madaxweynahooga Ismaaciil Cumar Geelle in wixii lagu heshiiyey la dhaqan geliyo ha noqoto xagga la dagaalanka argagixisada iskaashiga arrimaha amniga dhowrida xuduudaha wax wada qabsiga xagga ii sheega horumarka guud ahaanba waftigani waa waftigii ugu horreeyay ee noocooga halka yimaada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland wafdi ma wataayo anii wafdigayga waxaan u nimiday horta waxaan calaamay ministirkii arrimaha gudaha Soomaaliland iyo safiirkii Jabuuti Soomaaliland ee Dubai arrin weyn baan nimiday horta sidaad u garanaysiin Jabuuti iyo Soomaaliland laba dal oo walaalo laba shacbi oo walaalo waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan soo yaalaa dad baa jiraayo kowle walaalahood xagga mii joogaana walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti kowle waa shacbi mid oo isticmaarkii baade ka gooyey weeyaan markaa fariin baan u keenay madaxweynaha fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo laakiin taliyaha ciidanka booliska iyo wafdiga intiisa kale aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa booqashadu inay noqoto mid miro dhasha mid sii xoojisa xiriirkeenna iyo isku soo dhowaanshaheenna iyo walaalnimadeenna iyo xawada qabsigeenna aad waxaan rajaynaynaa inaad muddada aad hargeysa joogtaan aad si wanaagsan
وهشان أو أي نقطة مد محايته عاد مدلعة كل سطان عاد بنودي سلوينا وين وضع الشقين دورنا وحيالها عرومها هنا قد حيورنا محمد عمر عبد الله محمد دارق كالسان تي في مقالة هرقيسة.